qisadan waxa ay ku dhacday wiil iyo gabadh Soomaaliyeed waana qiso xambaarsan murugo jacayl qof walba oo akhriyana taabanaysa qalbigiisa haddii aan qisadan u guda galno wiil oo dhan jiray Axmed ayaa waxa uu ahaa wiil ku nool magaalada Hargeysa Axmed waxa uu ahaa wiil la jooga qoys ladan xagga nolosha Axmed waxa uu ahaa ruux dabeecad fiican dadkuna wada jecel yihiin Axmed ma uu lahayn hooyo iyo aabba toona Axmed waxa uu la noolaa reer abtigii oo aad noloshiisa u kulkulin jiray Axmed ma uu arag murugo farxad mooyee Axmed waxa uu ahaa mid adag galab walbo meelaha quruxda badan si uu u soo qaato leyd macaan maalin maalmaha ka mid ah Axmed waxa uu ka haystay gaadhigiisa si uu hawo macaan u soo qaato maalinta jawiga waxa uu ahaa mid aad u degan isaga oo maraya dacallada Hargeysa dacal ka mid ah gooray cadceedu cidhibkeeda sii dhigayso ayaa waxa uu arkay laba gaadhi oo wadada dacalkeeda taagan mise wada hadla kadib waa uu istaagay si uu u xaliyo dhibta dhaxdooda taala markii uu gaariga ka soo degay ayuu si kadisa indhaha ugu dhuftay qalanjo aad u qurux badan oo labada gaadhi midkood ku jirta kadib Axmed waxa uu u dhaqaaqay dhankii inanta markiiba waxa uu ku yiri walaal maxaa dhacay si degan ayay ugu jawaabtay waxa ayna u sheegtay dhibta dhaxdooda taala waxa uu isku dayay in uu xaliyo laakiin waa uu xalin waayay Axmed waxa uu ka dalbaday inanta in ay soo raacdo ayna wada tagaan geeriska oo aanan ka fogeyn agtooda wayna ka aqbashay waxa ayna soo gaadheen geeriskii kadib waxa ay inantii loo hagaajiyay gaadhigeeda lacagtiina waxa bixiyay Axmed inanta oo ka heshay wanaagga uu u sameeyay ayadoo uuna garanayn ayaa si farxad ku tiri mahadsanid Axmed ayaa si diiran ugu jawaabay adaa mudan waxa uu hadalkiisii raaciyay magacaaga ma ii sheegi kartaa haa ayay ku tidhi anigu Muno ayaa la idhahaa adiguna magaca waxa uu sheegay magaciisa waxa ay kala qorteen lambaradii maalinta Axmed waxa ay u ahayd mid aad u farxad badan inta uu jidka ku soo jiray waxa qalbigiisa ku soo dhacaysay hadalladii Muno waxa uu soo gaadhay gurigii 3 fiidnimo waxa uu garaacay lambarkii Muno kadib Muno ayaa ka qabatay si farxad leh ayuu ku yiri halo waxa uu ku yiri Muno ka waran xaaladda waa Axmed Muno oo codkiisii garatay ayaa tiri nabad habeenka waxa dhaxmaray kaftan aad u xiiso badan markii uu dhigay taleefanka Axmed qalbigiisa waxa si dhaba u degay dareen jacayl habeenkaas oo dhan Axmed waxa uu ahaa ruux hurdo haddana soo jooda waagii ayaa baryay sidii caadada ahayd waxa uu aaday iskuul isaga oo farxad badan wajigiisana laga dheehanayo farxad kadib su'aalo dhowr ah ayay weydiiyeen Axmed saaxiibadii isaga waxa uu ahaa mid ku qanciyo inuu iska faraxsan yahay kadib waxa laga dareeray iskuulkii waxa uuna ku soo laabtay gurigii waxa uu bariyay waa cusub waxa uu noqday qof iska fakarayo Axmed wuxuu in muddo sidaas ahaadaba waxa uu go'aansaday in uu la kulmo lana wadaago xanuunka jacayl isaga oo qalbigiisa ku qancinayo in ay aqbalayso Axmed waxa uu wacay talkii Mune kaftan goosgoosa kadib waxa uu yiri caawa ma kulmi karnaa waxa ay ku tiri haa kadib talkii ayuu dhigay waxa uu isku diyaariyay sidii uu ula kulmi lahaa Muno waxa uu soo qaatay gaarigiisa waxa uu soo abaaray meeshii ay ballantu ahayd in yar kadib waxa imaaday Muno oo sidii hore si ka duwan u soo labisatay kana qurux badan maalintii hore Axmed ayaa sidii farxadi ku jirta ku yiri soo dhawow Muno waxa ay isweydaarsadeen kaftan cabbaar marka ay fadhiyeen ayay Muno Axmed ka dalbatay inuu u sheego wixii uu ugu yeedhay Axmed oo baqaya ayaa hadalkiisii bilaabay oo yidhi isluubadanay Munoy dhowrsanaantiyo edebtiyo dhaqankiyo xishoodkiyo samahaad u dhalato ilka baad wax dheer tahay waxa uu raaciyay waan ku jecelahay waxaan rabaa inaad ila dareento onka jecel ee aan la il daranahay
waxaan idinka codsanayaa haddii cusub tihiin inaad subscribe saartaan gambaleelkana furataan si aad u noqotaan daawo ugu horeeya arko markaan video soo gelino. Waad mahadsantihiin.